Toddobaadkan iyo kii horeba waxaa dib u bilaabmay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Horyaalka dalka Ingiriiska oo xiise weyn loo qabay ayaa Sabtidii iyo Axaddii waxaa dhacay ciyaaro waaweyn oo lama filaan ah, iyadoo ay kooxo waaweynina foodaystareen. Haddaba qaybta falanqaynta ciyaaraha isbuucan waxaa igala qayb galaya Maxamed Deeq oo jooga magaalada Muqdisho oo Skype-ka kaga jira, iyo Mawliid Xaaji Cabdi saaxiibka oo wariyaha BBC-da ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, Sabtidii iyo Axaddii ciyaaro badan baa dhacay. Mawliid Xaaji Cabdi, ciyaarahan aad baad ula socotay, inkastoo unogahay kooxda taageertana, maxaa mawliida ugu weynaa? Arrinta ugu weyn runtii waxay tahay waynala soconay ciyaarta xiisaha leh, waxay Sabtidii Chelsea iyo Arsenal markay timaado garoonka Stamford Bridge ee ku yaala galbeedka magaalada London. Arsenal ilaa sanadkii 2008 hal mar oo keliya ayay ku badisay. Marka waxaa la filayay bacdama isbeddelu dhacay 22 sano oo Arsene Wenger uu ka tegay Arsenal, in tababarahan cusub Unai Emery uu la imaan doono shax cusub iyo qidad cusub oo Chelsea uu kaga badin karo. Laakiin sidaasi ma noqon. Laba gool oo degdeg ayaa markiiba laga dhaliyay, waa laga naxsaday. Inkastoo ay kasoo kabteen oo ciyaarta qaybtidii hore ay ku dhammaatay 2-2, haddana waxaa moodaa Chelsea inay aad iyo aad u gacan siraysay ciyaarta kubadda haysashada. Ciidda u heelinaysa, waad garanaysaa gurigeedaba ku ciyaarayeen 3-2 markii ciyaarta kusoo dhammaatay. Chelsea runtii ciyaarta u qalantay inay badiso. Waad mahadsantahay Mawliid. Maxamed Deeq waa Muqdisho leenka kaga soo jira. Maxamed Deeq, markaad hoos u eegto labada kooxood ee culculus ee London wada degan, ma is odhan kartaa waa loo awood sheegtay Arsenal? Waa mahadsantahay Cabdi Bidaan Daahir, adiga iyo Mawliid Xaaji Cabdi. Marka laga hadlo ciyaartii adkeeda ka dhacday garoonka galbeedka London ku yaala Stamford Bridge ee Chelsea Arsenal dhexmartay, runtii waxay ahayd ciyaar aad loo sugayay marka la eego natiijooyinka kooxahan ay kala haysteen. Chelsea sidaad la socotidba ciyaartii furitaanka waxay 3 gool kaga awood runaatay kooxda Huddersfield Town la yidhaahdo. Tijaabo adag ayayna u ahayd Mauricio Sarri, leelyaha dhawaan galka ah ee kooxda Chelsea ee ka yimid naadiga Napoli. Dhinaca Arsenal waxay tijaabo labaad oo adag u ahayd Unai Emery, leelyihii hore ee PSG iyo Sevilla. Sidaad la socotidba kulankii ugu horeysay Arsenal waxay garoonkeeda Emirates ay irbaaxo kala kulantay kooxda Manchester City iyadoo horyaalka difaacanaysa. Marka Emery tijaabadiisa labaad kuma uusan guleysanin, inkastoo 2 gool oo lagala hormaray uu kasoo laabtay oo ay dhaliyeen Pedro Rodriguez iyo Alvaro Morata, labada ciyaartoy ee reer Spain. Waxaa jirtay fursado muhiim ah oo ay lumiyeen ciyaartoyga Pierre Emerick Aubameyang iyo Henrik Mkhitaryan. Inkastoo Mkhitaryan uu gool dhaliyay goolna caawiyay, haddana Arsenal waxaa haysta jahwareer xagga boosaska. Waa gartay Maxamed Deeq, waa kuu soo noqonaya saaxiib. Mawliid, tababare cusub baa Arsenal yimid. Arsenal waa tiim runtii tiimamka Afrika loogu jecelyay la taageera, magaca weyn leh. Tababare cusub baa yimid, tababare cusub baa guuldarooyin buu la kulmay. Maxay uga dhigan tahay iminka? Runtii arrinta ugu weyn oo loo aaneynayo guuldarada Spidan waxa weeye, tababarahan cusub wuxuu keenay shax cusub oo ah in kubadda ay kasoo bilaabato goolhayaha, difaacyadan loo dhiidhibo sida marka kubadda ay ku socoto. Ciyaartooda qaarkood marka labaan ay qabsan, isagu wuxuu ku adkaysanayay in sidan ay tahay sidoo ku adkaysanayo. Laakiin sidan oo kale waxaa ku sameeyey sanadkii isugu horeeyay Pep Guardiola Man City, waxbuu qaadi waayey, wuu bedelay. Marka Chelsea laftigeedu saas kale isku dayday inay sameyso, marka qaabkan gadaal laga soo bilaabayo kubadda waxa moodaa inay tahay arrin aad iyo aad u adag Arsenal ku adkaan doonta. Maxamed Deeq, hadaan ku noqdo in hore u yara socono Maxamed Deeq, Manchester United tiimkii weynaa ee cuslaa laftigiisii howluhu way ku waxaan oran karaa sidii la rabay may dhaceen. Maxaa sidaad aragtaa Manchester United iyo tababarahoodii rugcadaagaha? Runtii la socotaa badinta ay Brighton ka badisay si wanaagsan. Nadiga Brighton waa koox xilli ciyaareedka hore si wanaagsan uga ciyaarta horyaalka Ingiriiska, xagaagan qaab wanaagsan ay ku bilaabatay. Manchester United kulama runtii kulanka Brighton iyo kulanka Leicester ay la soo ciyaartay waxaa la oran karaa kii Leicester adkaa, laakiin way adkaatay. Ciyaartan waxaa ka maqnaa Alexis Sanchez, ciyaartoygii hore ee Arsenal. Sida la socotid, Antonio Martial ayaa la saaray isagoo hal darbad oo keliya tuuray, 2 goolna lagu hogaaminayo kooxda kubadda cagta ee United. Marka qaybta hore ee ciyaarta Brighton way ciyaartay, qaybta labaadna way difaacatay oo waxay ka cararaysay farqiga goolasha in laga daba keenay, inkastoo Pogba uu rigoora uu helay mar dambe. Laakiin waxaad moodaa Manchester United inay saameynayso arrinta ka dhex jirta Mourinho iyo Paul Pogba.
hadii ay san qalaabkaas xalinin ciyaartooda kale xitaa way saameyn kartaa. Een waa yahay Mawlid baan soo gudbay Mawlid adigu saado aragtay arinta United adoo soo koobay. Runtan ciyaartan waa tii labaad oo garoonkaas lagaga badiyay Amicus Stadium ee ku yaala Koonfurta England. Waxa la oran karaa Man United toobro wuxuu xiiseynay in ciyaartu loo soo gado sanadkan laakiin ciyaartu looma soo gadin. Waana sababta uusan isku cilkaabinayo. Waad mahadsantahay Mawlid Xaaji Cabdi wariyaha BBC da iyo Maxamed Deeq oo Muqdisho ka soo galay. Aad baa u mahadsantihiin.